iyadoo maalmahan ay soo tirisay in shirkadaha wadaniga ah ee wadanka gudhiisa ku ganacsada ay kow ka yihiin in lacagta qalaad ee dollarka sirkax ku yimaado qiimaheeda lagu sarrafayo iyo saameynta ay ku dhex yeelatay lacagtiina shilinka Somaliland iyadoo xukuumadda kulanno hore ula qaadatay guddiga ganacsatada dalka si ay dawladdu u xaliso sirkaca ku yimid lacagta qalaad ee dollarka iyo saameynta ay ku yeelatay shilinka Somaliland iyo bulshadeenaba mas'uuliyiinta shirkadaha Telecom iyo Dahab Shiil oo xarunta baarlamaanka Soomaaliland kulan kula qaatay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay si wada jir ah uga warrameen in ay diyaar u yihiin dhinacooga in wax laga qabto lacagta qalaad ee dollarka sida ay wax u socdaan aan arko dankiisana xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa meesha ka saaray arintaasi mas'uuliyiintaasi shirkaduhu ay ka hadleen ee ay shirkadaha ku soo saartay ee ahaa in boqolka dollar wixii ka hooseeya aan lagu isticmaali karin saad arintaasi horta sixir bararka waxay ka ahayd arin muhiim ah arintaa dawladdu ay gashay ay la gashay shirkadahaas waxaan u qabaa in shirkadihii ay ka adkaadeen dawladdi shirkadihii inay dawladdi ka adkaadeen oo waxay u muuqataa inaanay amaawirtii dawladdu ay fartay aanay fulinahayn arrinta yaa la dabbasi sixir bararka qayb bay ka tahay waxaan soo jeedin lahaa go'aanka dawladdu gaadhay hala fuliyo sababta loo fulin la'yahayna dee malaha shirkadihii baa dawladdii ka adkaaday oo sidaa daraaddeed baa loo fulin karin la'yahay taataasaan kaga baxaya bankii dhexe ee dawladdu inuu shaqeeyaa baa loo baahan yahay kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta aanu nidhi waar halkan laga kontroolo oo baraaj dawladdu leedahay oo sarifka lagu jabiyo halka lacagta suuqa lagu sii deynayo haduu doono qof baa iska qaadanaye oo dadka wixii doonaya doorar ay ka qaataan halkan wixii kaash doonaya halkan ay ka qaataan sidaasunba ku xukumi karaysaa banku lacagta oo lacagta lagu sii deynayo dabadda lagu sii deynayo maalin bay shaqaysaa maalin walba lacag shaqayso oo lacagta lagu gubo oo lagu dilo waa in banka dhexdiisa laga sameeyaa banku isticmaalaa taa inay dawladdu ka shaqayso ayaa wanaagsan taana taasan kaga baxaya oran lahaa for example Ethiopia dee waa tan inagu dhow lacagteeda unbaa ka shaqaysaa lacagta dollarkii banka dhexdiisunbay ka shaqaysaa waxaan soo jeedin lahaa lacagtaa dollarka ah in la mamnuuco oo Soomaaliland laga mamnuuco oo ay kootaramaan noqoto oo aan cidina isticmaalin oo isticmaalkeeda laga mamnuuco oo ninka sarifaya laga joojiyo oo ninkii wax doonaya lacagaha kale sarifo lacagtan dollarku wayna qaadatay naftii bay inoo keentay ma noolin dadkii ganacsatada ahaa ee dadkii shaqaalaha ahaa waa dhidban yihiin meel kastay joogaa ma lacagtii kaashkaad way ku duldhimatay waxaan soo jeedin lahaa inagu dollar ma lihin oo dollarka dee dawlad kalaa leh inagu lacagta Soomaaliland baynu leenahay lacagteenna Soomaaliland ninkii doonaya waddanka inuu dabadiisa iyo dhulkaa kale wax uga soo iibsado lacagta dollarka ah markaa isagu dee siduu meeshuu doonaya ka doonto haddii ay kalifayso in Soomaaliland dollarka waayo meel ka loo doonto anigu waxaan u lahaa dawladdu dollarka haynaga mamnuucdo haddii ay mamnuuci kari weydo xawaaladaha dollarka kusoo shubmo iyo kuwa lacagta sarifa dollarka haystaan dadka xawaaladaha loo soo diro ama lacagta kaashka loo soo lacagta dollarka dibadda looga soo diro ama lacagta dollarka ay ku soo dhacdana yaa lacag kaashaas yaa markii ka qaadanayaan oo dollar siin taasna oran lahaa